الحمد لله. أنا مجيء يوحل ده علي محمد صالح عبد الله. وعم قلت شيء مقدسه. هالك عبارشة هيد. رونهانتي مركي دكسية القرآن كانوا بالله إنه القرآن كا ولا نبري لكن أكتهين حفدي مركب مديرو مركب دكسية القرآن كانوا أكتهين معلمين توحى أي القرآن كله اللي قد جماعي وحاوه ليه شخص القرآن كقد جاي معلم كطريقة دي سنوات كجرتها مركب هالكاس القرآن كانوا قد جنا شيخنا مناقب كنا وانضلنا مركو شيخ يرى ذاك هل حضري ولا حضري يا مركي قادري نمبر 1 باها لكن وحنا وهلي ان حرتي برانيسي كتب تفقه ودنك لو اقري هذين نقول لهي كتبتي هوس مذهب الشافعي الى ايو هو منهاجك وحان هلك كان دعاء قاره ugu duceynaya sheekhayga sheekh Cali tawil oo raaha qofka aan wax ka bartay sheekh Maxamed dhagaxtoor ku magac dheer oo tafsiirka aan ka qaadanay iyo culimo kale kala duwan oo iyagu marka luqada marka noo dhigay jazaahullahu khayran tabaan markazka ama masjidka oo lagu magacaabo dhagaxtoor wuxuu ahaa aqalca dad badan oo soo saaray sheekha jazaahullahu khayran Uusmaan jir casirkan wuxuu aqriya maqru aqriya isla maqrada wuxuu ku soo celiya baad maqrib waxa laga maqrada dadka joogay baad salaata al-asr ee kuwa maqribka shaqeynaysan isku lahayn 8 bilood iyo 4 maalmood ama 6 maalmood uu ku dhameyn jiray waligeena maalinna ma soo daahin maalinna darsiga ma baajin jazaahullahu khayran oo dhintay baa li rahmatullahi alayhi taban meeshaas kadib markii dugsiga sare aanu ka baxnay gurmad baa la noo diray xagaas iyo bay dhaba la aaday gurmadkii haddana hobyo ila galkacyo meeshaas aanu waxaanu ka ahayn ardada gurmadka ahayd xamar waxaan ku lahaa iskoolo lagu dhigo afka ingiriisiga ah waxaan rajaynayaa calculator waxba qaadanaa isku dardarina taariikhdaas ka booda kadibna 1987 markaa ahayd baan waxaan helay jaamacadda Madiina Munawwara Madiina soo aaday kulliyadda hadith ee daraasada islaamiyah ba ilaahi subhanahu wa ta'ala iyo fajji Madiina markaa 90 markay noo dhamaatay kadib ayaa waxaan haddana soo aaday Makka oo halkaa masterkii ee markaa da'wa iyo wixii la xiriiray aan ku qaadanay tabaan markii masterka aan qaatay kadib waxaan isiri war maanta dhan diin baan baranayaa macquul maaha aw quraanka dushi kama haysid macnaha adoo diin dadka u sheegay inaad tahay aayadii maxay ahayd kadib xaramkan fariistay wallahi alhamdu wana nuqtada iyada waa nuqtada igu farxa badan ee nolosheyda soo martay iguna injaas badan in shan bilood iyo 20 maalmood ilaahi subxanahu wa ta'ala quraanka iyo wafiji haddii maanta nolosheyda injaax ama najaax aan ku sheegay waa intaan quraanka xifdiyo waxa kale baakada la tuuray waxba aanan ahayn kadib waxaan aaday xagga Malaysia Malaysia waa meeshi doctorate-ka marka comparative religions wax lamay aan ku soo qaadanay oo fi nafsi waqti jaamacadan halka 6 sano ayaan macallinka ahaa soo joogay kadib waxaan soo aaday Norway markuu sanadku ahaa 2001 August 4th magaal Stavanger leeyahay ayaan joogay 6 sano kadibna hadda Oslo joogaa halkaas nolosheyda duuduban intaas ahayd waxa nolosha kugu cabsi badan ani markaas oo iska cabsadaa Ilaahay amarkiis marka diyaarad fulan ugu nacbanahay diyaarad marka saaranahay wardi jira iyo wardiyan sax ahayn baa aqriya maantana iska dalalma marka cabsideedu iska iyadu iska socotaa halkaas marka haddaad igu xamal lahayd way fuli way fiicnaa lahayd mushkilad ma leh wax kale oo injaaza oo nolosha aan ku lahayn ma laha laakiin nolosha inta aan ku dhex jiray wax ka khayr badan ma arkin dacwada in lagu mashquulo haday noqon lahayd qof salaad la saxo haday noqon lahayd qof masala yar aad ku dhaantid aad u jawaabtid haday noqon lahayd qof aan muslim wax loo sheego wax ka wanaagsan isoo mar markaa ma laha waxaan la qabaa culimada iga horeysay ee yiri alquraan huwa alhayaa quraanka kan nolosha wax badan buu ka bedelayaa kullama wardigaaga uu bato kullama ku xirnaashaa quraanka uu bato kullama nolosha waxba iska bedelaysa halka marka waa iyadoo kooban maxaan dardaarmi lahaa dardaarankaygu waa soo hormarsaday iyadoo taqwallaahi la yiri culimada ay soo celceliyeen shirweyna inoo bilowday sanadkiisii labaad oo najaaxa kana darkaysan wujudan barakeysan meesha ilaahay subxana wa taala isugu keenay laakiin waxa degan dadka aanu la hadlayna waxay degan yihiin
meel dadan muslimiin ah la degay yani halka aad arkaysan dad badan waxa jira muslimiin ah laakiin u baahan waxaad idinku xambaarsan tihiin waanu xambaarsanna islaamkii waxa haboon marka kullama la gaaro waqtiga inta la gaarin ka hor in dadka laga shaqeeyo oo brochure loo qaybiyo pamphlets loo qaybiyo marba marka meesha aad kaga soo harbaxan aad u sharxi kartid luqadda haddii aad ku gudbin kartid ku gudbi haddii aad warqad ku qorin kartid ku qor inta sameyn kartid sameyn bi idin ilaahi subhanahu wa ta'ala ballanteena waxay tahay oo aan markii waxay sidii shaqiyaw iyo kale ina kamarad idin ku aadin waxaan ku ballanay sanadka dambe insha Allah subhanahu wa ta'ala intan hadda fadhidani walba hadubid uu kaana kawr oo li ayyahdi bika Allah rajulan wahidan khayru laka min humar an'ima shayta run ahaanti waxa kale iyadan aan tilmaamaya waxyaabaha quraanka runtii aniga si gaar ah ii jecleysay waxa kamid ah sida uu tilmaamay Sheikh Abdulrazaq Jir masjidka Sheikh Ali Sufi oo aan kala fogeyn oo marka salaada subax la tukanayo guriga ka maqli jiray sawt la dhageysan waxaan ugu jecelahay sawtka Sheikh Abdulrashid Ali Sufi jazaahullahu khayran mujinno gaad qidami ma hayno yahay fadhiya maaha idinka qof aswaadu adwaaq bay leed halka ay qof baa Sheikh Sudeysa u baxa qof baa Sheikh Shureym awlahaas iyadoo culimadaasu ay dad ixtiraam leh yihiin laakiin anigu waxa igu socda nabra sawtiya walyalika haddana waxaan beheleba Sheikh Yahya beheleba isaguna waa koobiga Sheikh meesha taagan ajaabtiisa Ilaahay subhanahu wa ta'ala ha barakee barakallahu fiikum halka waxa ku soo gabagabeenaya intii marka aan isiri wala sheegi kara wa illa ummada wax la hortaga maaha waxaan hayo oo gaar ahaan marka aan rugacdayaasha naag fadhiyo inaan hadlo maaha laakiin mar hadii la jirtuqay intaan ba sheegay jazakallahu khairan